وحاجرا ويل عبد الله دهون قانو ويل أنا قانو دنتا أضي أضت كان أول أورير عمر وين إسكو أن أدنتا إنه ولا إيش هاي مركا مش هاي كرهوي أنت لما تم ما عدنا ولا حساب دور نمدي مانتا قرح أدوح جن أيه وحى وكذا عي دك مدا حمر وين جبل كبنادر جارهان وددا ألين دي دبر كدم به حرونت جبل كبنادر وحال الشيء إن روحه إسخرحيه أي كده بجيران إذا مدا أمانك دولة فدرال كصوماليا وحنا سكوك رحيي إن جاب أي كوسو ناين ده شعبه وحكذا شيء قصاري سوجر دمشي دواع إلا أفر روح يا دمتي إن سيدا ده كديجان كإنه شيء هل كإن دواع ولا أجاري إلا تدور روح كواسي أو لاقة دي إسبيتالا ده كويه لما قالوا مقدسه عاصمة وطن كصوماليا إذا مدا أمانك أي جاب تسوق جاري مدة دقيقة لها هل كان حري وربهنت أو جوردن بلا أقول هذا إن أي جاب تتمادو أي وحى أي هيلين مقالة ده كوسابسن إن قرحن waxa halkan ka muuqanaya burbur xoog leh ee waxa iga dambeeya gaari iyo sidoo kale mooto laba lugaley ah oo qarax uu haleelay isla markaana gabi ahaanba bas beelay booliska oo war soo saaray goordho waxa ay sheegeen in weerarkan uu fuliyay ruux soo midaamiyay ay ku dhinteen ilaa saddex ruux halka dhaawac boolisku uu ku sheegay ilaa laba ruux laakiin ilaha madax banaan oo aan ku helnay goobta ayaa waxa ay sheegayaan in dhimashadu ay gaareyso ilaa afar ruux halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo toddoba ruux dangaaniyana waa ku dhaawacmaa leedahay weli sama arag weli anuu qof oo hadda kow iyo aan soo noqday waa ka soo car aan xaaf markii jawiga dhan xaafada dhan isbedesha dhiga male dad male wixii dhan waa wada kala xiroodeen xaafada xaaladeyda wallahi waa bariga dhexe intaan dukan ragcagadood maba aqaana hadda xataa jawiga iga qasan weli yaa weli jawiga iga qasan sidaan aha ma aqaanaba wallahi ma sheegi karo hooyo macaan oo ma sheegi karo laakiin ma yareen khasaaraha ma yar hooyo macaan waxa jira wiil cabd ilaa dhahoon aqaano wiil aan aqaano dhinto oday oo dadkeen awel oo reer xamar weyn isku een oo dhintay in waa la ii sheegay marka ma sheegi karo hooyo inta dhimata ma cadanna walaa xisaab ani waxaan fadhiyay alhindi geeskeeda kale haa alxamdulillah wax qaraxaan ka war helo ani barteydaba kama kicino waa ku qaboobay xaafadayda aada markaas lahayn hooyooyinkaan aaday hadda saasaan u soo baxay haddaan qado doonana guri u socdaa meelaan ka qaday guri gabadhaydo inta ah aan rabaa meesha indhahaygu wallaahi meesha waa nagala celiyo ciidanaa jooga ma ogtahay markii oo qaraxu dhacay meesha waa isxirtay cidna ma joogin laakiin in la buuxay iyo wiilkaas la ii sheegay iyo ninkaas dhintay aan ka warqabaa bas run ahaantii qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay jugtiisa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya inteeda badan waana maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo noocan oo kale ah kama aysan dhicin magaalada muqdisho waa nuuc ka mid ah noocyada qaraxyada waaweyn ee ka dhaca magaalada muqdisho ama ka dhici jiray xilliyo hore laakiin muddooyinkii dambe aan looga baranin maadaama magaalada muqdisho amnigeeda ay si aada u sugayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya waxaa la sheegay in ruuxa ismiidaamiyey ciidamada ammaanka dowladda ay ku dubi jireen isla markaana weerarkan uusan gaarin bartilmaameedka ruuxa isoo midaamiyey sida saraakiisha dhinaca amniga ay shabeelle u sheegeen zikriya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada